السلام عليكم اصحابتا سو رواده وفيديو كالي فيديو كان waxaan ka hadli doonaa gabadh la yiraahdo سيف ام صف ام احب مارتي انا سيف عن مقعد اولي هي هاي ام هورتا مرقه دد بدن بايغا ايغا دلبداي دور شو بان كومنت اركاي فدنا قصده قبل اللي هذا ام صف كسو هذا ان مركان مقعد ان جليي ان جوجل جري ام انت بدن انفورميشن بدن كسابسن قبل دان وحويان ام اف عربي احيان انا اقول اف عربي مارتك ما هلو مركا ويغو يراد كات مالمي غوريس مارتي ام انفورميشن صح مارتي او ذا ريلايبل ان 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 هلو مالمان سوغي سي مارتي مو انفورميشن ان oo de saxa marka waan helay qaar baan helay horta gabadhan oo misaf wax weeyaan waa youtuber weeyaan oo misafna waxay ka soo jeedaa Syria markiin waxay degan tahay dalka Turkiga degan tahay iyadoo walaashid oo misaf wax weeyaan big youtuber weeyaan oo xagga marti wixii de game ka ku saabsan iyo waxyaabo kale soo gudbisa mar marna video wax la sameysa walaashid aan be ka tahay dalka Carabta ah marka video bay soo deesay ila hada week wax ka week ka badan ama week ka yar meelahaas video yar bay soo duubtay oo marka ay leedahay youtube ka waan ka joojinaya video gana igu dambaysa marka video geedu marka wax weeyaan waa video yar arkay 7 daqiiqo kala weeyaan oo ay leedahay marka maartay labadii sano ugu dambeysay aan youtube ku jiray waxa ahaayeen the best maartay waa waqtiga ugu fiicnaa ma aan qaatay youtube ku qaatay laakiin hadda waxaan ku kalfisanahay inaan youtube ka iska joojiyo video gana marka waxay sameeyaan calaamad bay sameeyaan gacanta oo ay saleedahay wajigeedana waxa muruga ka muuqata waad aragtaa maartay inay wax jiraan video markay dhameeyaan calaamad bay gacanta wax ka sameeyaan saasay sameeyaan gacanta intee saa u kala furto markii hore bay hadhutana suulkay laabaysa hadhutana saasi u laabaysa saana way eegisa marka waxaad moodaa in maartay wax communication ay sameeyayso oo ay dadka gacanta kala hadlayso marka calaamadan gacanta ay wax ku sameeyayso dad Canadian ah ba en so en diariyay arintaas oo intim garanaysa de COVID-19 ka dowsaday ee dad badan lockdown ku jireen waxa batay dumarka en la dilayo ama domestic violence waxa loo yaqaano tanin iyo naagba maartaa way walis dila wa dumar baad arkaysaa nimankooda garaacaya marka calaamad bay sameeyeen ururka caasimada marka Canada ba waxay raadeen calaamada sameeya en online hadda ku jirtaan en si maartay loo fahmo in gurgiina qof marka ama ku de ku qaba ama walaaliyaa ama hooyo wareeba qof kul degan markaa oo gurigiide en ad la joogtid inuu qofkaas ku dilayo ama ku jirdilayo ama danger aad ku jirtid oo kalsi aan loo mar si lagu badbaadiyo marka omasaf video geedi ugu dambeysay ay markay leedahay youtube aan ka baxaya calaamadaasi sameysay anigu run ahaantii waxaan doonayay sababtay waxa u sameeyaynisay laakiin taas maartay maan helin laakiin haddana BBC da laga wareystay af carabi ba again ku hadlaysa marka anigu ma fahmayo inta kale aan information maartay af ingiriiska aan ka akhrisay waxa la yiraahdo hadda way nabad qabtaa waxana badbaadiyay turkida dadkan de dowladda turkida badbaadisay oo because dad badan ba u maleeyay markii hore inay dhimatay laakiin wali lama oga sababta aynantu marka calaamada ay waxa u sameeyaynisay marka waxa loo maleeynayaa in maaragtay dad ay kidnap gareen oo kale la afduubay marka oo ay ku qasbanayd inay isbadbaadiso oo ay youtube ka maartay xidho ay ka fadhiisato hadda youtube ka wali kuma soo noqon marka adduunka oo dhan ba si la sheegayo ba warwarey oo lahaa maartay de way dhimatay waxay noqotay inay soo hadasho ay tiraahdo no one no lahay laakiin iyadoo de wali waad aragtay inay murugaysan tahay inay wax jiraan maadaama laakiin ay haddana news key maartay ay meelaha ay ka hadlayso means waxba jira laakiin youtube kuli kuma soo noqon marka wali ma sheegin sababta marka ay youtube ka u xidhay ay u murugaysan tahay calaamadaan u sameysay calaamadaasina de wala faahfaahsan yahay wax weeyaan marka aad dibaato ku haysato oo aad leedahay dadka maartay daawanaya oo kale aad leedahay caawiye oo anoo intaan video indhi soo duban lahay kusoo dhawaada qisada nalana oo aan miraado sax asxaabta saa yana badgeliyo insha Allah waxaan rajaynayaa inaan is arki doono marka calaamadaas waxa sheegaysaa inaan ku leeyahay hayo badbaadiya AJ ba chubta iga qasay taasoo kale anyway inaan qoslo maaha because dad bay maartay dhibaatana haysataa oo maanta dumar badan baa nimankoodu maartay ay garaacayaan dilayaan awalba maartay dadkaasi iyagoo awalba dhibaato ku jira bay haddana lockdown la geliyay dadkii ninkii kale hijiray ama shaqeyn jiray ama qofkii kale walaalkii ku dilayay walaashii gabadhii hooyadeed ciyaar ka dili jirtay wixii dhan markaa meel marka la iskuwada xiray waxay noqotay dad badan inay marka ay online wax ka sameeyaan oo yiraahdaan dadka saas ku badbaadinayna marka dad badan baa hadda gacanta isticmaala oo saas sameeya oo yiraahda please hadii maartay TikTok ay tahay ama ay Facebook tahay Instagram tahay hadii aad calaamada aragtid qof dumar ay sameeyayso waxay ka wadaa
kaalay ibadbaadi ama u sheeg maaragtay booliska inaan maaragtay danger ku jiro marka calaamadaasi tahay marka gabadhan oo masaf sababta ay waxa u sameysay wili ma cadeyn laakiin haddana maadaama ay la badbaadiyay oo ay maanta turkiga ay gacanta ku hayaan oo inanta ilaalinayaan day waxba jiray wax weyn ba jiray marka taasna anigu maan ma fahmin marka idinka insha Allah marti waxa rajaynayaa intina carabiga taqaana in dadkii aniga ay weydiiyay marti yiri please sheekada noo soo gudbi gabadhaas maxaa ku dhacay maxay youtube keeda ugu xidhay hadii adigu af carabiga taqaanid fadlan please xaq hoose marti comment kana ugu soo turjumbal noo sheeg maanta ana idinka codsanayaa inaad marti sheekada soo turjuntaan sayiguna marti u fahmaan wixii dhacay xaq hoose noo soo qortid insha Allah asxaabta waxa leeyahay saa inaad bedgeliyo video kanas ku dhamaaday assalaamu alaykum